ururka dhalinyarada ee cafaareysi ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa ku qaabilay kuna soo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil kulanka ayaa daaranaa booqasho iyo indhaindhayn uu agaasimaha guud ugu soo maray xafiiska ururka cafaareysi maadaama xilli dhow ay leeyihiin ururka iyo wasaaraddu gudoomiyaha ururka dhalinyarada cafaareysi Mubaarak Haashi Jaamac iyo madaxda ururka cafaareysi ayaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay agaasimaha guud oo mid mid u tusay xafiisyada dhammaanba iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan. Ilaahay baa kaliyii mahadiska leh, Ilaahay baa kaliyii mahadiska leh. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan agaasimaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya ururka dhalinyarada ee cafaareysi. Waan ku faraxsanahay mudan agaasimaha guud inaad maanta nagu soo booqato xarunteeda guud ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Farxad gaara ay noo tahay imaatinkaagu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan wasaaradda keliyata ee naga caawisa wax kasta oo ka suuragalay dhankeeda ee uu ururku u baahan yahay. Kulankanina wuxuu daaran yahay uun inuu agaasimuhu nala dareen noqdo oo nagu soo booqdo xarunteeda guud oo uu indhaindheeyo eega qaabkan u shaqeyno xafiisyadeedu qaabkii xiriirada u wada leeyihiin. Taas unbuu kulanku maanta uu daaran yahay. Guud ahaan xubnaha ururka cafaareysi iyo gaar ahaan Mubaarak Haashi ahaanba waana kugu soo dhaweynaynaa mudan agaasimaha guud xarunteeda guud iyo xafiiskayga guud. Kolley dambaalkan iyo fariintan iyo waxaad maanta nagu soo aragtay iyo qaabkan u shaqeynaa waxaan rajaynayaa in meel dheer aad noo gaarsiin doonto dad badan maaragtay ay nagu soo xidhmi doonaan mudan agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa si weyn u bogaadiyay kuna dhiirigeliyay ururka dhalinyarada ee cafaareysi dadaalka ay wadaan. Waan bogaadinayaa ururka cafaareysi markii koowaad ee aan ku soo booqdo xafiiska guud ama xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Marar badan baan kala qayb galay xaflado, hadday noqoto sanad guurooyinkiina iyo hadday noqoto howlo caawimo ah oo aad guud ahaan caasimadda Hargeysa ka wadaan. Awa farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo, indhaindheeyo, arko war halku ku shaqeeyo iyo siduu u shaqeeyo iyo runtii qaabka u shaqeeyo iyo organization structure-kiisa iyo guud ahaan iyo xafiisyadiisa kala duwan. Marka runtii warbixintaas iyo macluumaadka aan nasiiseen waan runtii ka falcelin doonaa. Insha allahu waxaan rajayn doonaa inaanu xafiisyada iyo hay-adaha runtii ay khusayso ee shaqooyinkan aa gacanta ku haysaan aad kala shaqeynaysaan sida mutadawacnimo inaanu gaarsiino, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday noqoto guud ahaan dowladaha hoose ee dalka iyo waliba Hargeysa oo idan si dhow idinla shaqeysa. Marka fariin baanu caawa halkan aanu ka qaadi doonaa. Fariintaana xafiisyada ay leedahay iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaan insha allahu anidana aanu gaarsiin doonaa. Cafaareysi waa markii dhalinyaro gadahana ama intan leeg isku tashaday samaysta inay isku yimaadaan maskaxdooda iyo runtii aqoontooda runtii ay dadkooda wax ku taraan. Marka qofku da'da yahay runtii garashadaas iyo hoggaamintaas iyo caqliyadda aad la timaadeen waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku bogaadinayaa. Mar labaad waxaan idinku hambalyeynayaa labada mawduuc ee aad doorateen inaad ka shaqeysaan, ay noqoto inaad ka shaqeysaan qurxinta iyo bilcinta iyo la shaqeynta dowladda hoose ee Hargeysa, iyo qaybta labaad oo ah in dadka mentalka ama maskaxda dhiminka wax ka qaba ee gubashadeena nugul ee jilicsan ee u baahan in la caawiyo iyaduna mar walba qaybta ka qaataan. Hadday noqoto inaad afar badanta afar u samayso oo dadka jilicsan ee baahiyaha gaarka ah qaba afar u samaysaan, iyo haddii ay noqotoba waxyaabaha baahiyaadkoodaba suurtagal aad uga shaqeysaan, waa shaqo xasanaad leh runtii wanaagsan. Qodobka isaguna xikmadda leh meesha ku jira waxa weeye sidan horeba idinku sheegay inaad garataan, aad ka fikirtaan in aad bulshadiina wacyigelisaan oo aad ka wacyigelisaan waxyaabaha xunxun ee haqabyaalada, inaad ku wacyigelisaan magaalada in la nadiifiyo, aad ku wacyigelisaan magaalada bilicdeeda iyo dhirberisteeda, ee aad caawisaan dadkeena xanuunsanaya runtii ay jilicsan. Fahanka iyo garashada aad la timaadeen ay runtii taana waa idinku habaleynaya. Waxaa kaloo iyaduna xusuus mudan oo runtii aada iyo aada iyo aada u muhiima bulshadu dhalinyartu intu markan intu leegyahay
وحلاقيا بقى إنه قفه نال هالجنا أو استرانجلا أو سكريتشرو أو قفه ولا هالجمي ويجي سنرولات ولا ميد وحبرشوا ميد قيس وياه هي نلاش قفه البحر كأوك حياة أيضا أو كل عضو إن هذا ذوك نلاش إنه معرسين أو أدم مشين تين كعد كعتين وحبرشدي إني كام عدد يتين المستقبل كبا طريق وعن رمتي على هيسان قرتين إن دتكين عاوسان أو يدونك halka naftiina marka koobad caawin lahaydeen oo aad wax baran lahaydeen oo aabiyashiin iyo qoysaskiin idin baray caawin lahaydeen aad ka fikirtaan tu ka dheeriya oo mas'uuliyad dheeraada in aad garataan ta xigmadu ku jirto talaydu ku soo joogsanayo ta bulshada qiimaha u sameeyneysa runtii waa taas